السلام عليكم داوودي الكسو دواده برنامج كني دبلوماسي انت اد نو شايمان بمانته كدنبيسا وحكايا بي اياد دونك كواركيسا دلالك رير قلبيتكا وحا كو بدن ددك ايغو نفسدودا اسدافيه سنه كستا تيردا سنوا تيرا سي كوريسا او ان مرنبا كيران ان هيركي اي تاغني دمشق قوفك بنا ادنكا انو دمنيو اي قورنتahay ادونك انتو جوغانا لوغا باهان ياهي دولقادو كنولادو وامد انك اهينا فرطي دين تهنا اسلام كا اه دادك مسلمين تا اهينا واكوا اهنو بدنين اما باسمين اني نفتو دايياغو اسدافيان بلسد دولده هرير قلبات كا داد يوغو دا او اهكوا اهن وحبابا اهمن سنين ايا سي جوغتا اهرنتا او سمايا مركا ديما لغو ياشو اما ايو واركان نلوشين اكو قول درهستان هرأي اسدافيا ها تنسي واحجرا خبره رير قلبيه او يغو شاقي ان تليفونه دا قعانته اسمارتي فونك لو يغانو اي ارهن تهديمي كران شاقينا كران قفك دوني ينو نفتا اسدافيو دولده هنو وفضو دين كرو ان اي كور تغانو قفكا قبتان بدباديان نفس الديسا ارهن تهن ايا واحي تهميد آد لو ليابو قفك مسلم كاو ايمان كرانا آنو برهميسان كرين بلسا شركات لغو مقعابو فيتبيت oo iyadu samaysay saacadaha lagu aalamiteeyo ayaa sheegtay in dhalinyarada intooda badan ay xogahooda ku urursadaan telefoonada smartphone-ka ah xogaha ay halka ku ururinayaan laga la socon karo hadba qofka telefoonka wata waxa wadciisu uu ku sugan yahay waxa sheegay qof walba oo dadyoga nafta isdhaafinaya kamida inta aanu isdilin ka hor todobaadyo inuu sii qoro xaashiyo oo xubnaha qoyskiisa iyo asxaabtiisa ugu sheegayo inu istili doono iyo sababaha uu isu dilayo waxayna sheegeen in laga hortagi karo xogahaana la soo daabici karo lana ogaan karo talaabooyinka noocan ah oo ay dawladaha reer galbeedka qaadayaan ayaa iyagu waxay noqonayaan kuwa ay diinteenu bayno sheegtay waxay aamineen adduunkan oo ayba u haystaan inuu yahay mid baaqi lagu noqonayo kharashaadkooda iyo cilmi baaristoodana waxay ku bixinayaan waxaanba loo baahnayn iyaguna hadday si walba isugu tagaan aan waxba ka qaban karin aniga idin la hadlaya daawadayaal qisadii igu darnayd ee aan kala kulmay dadyowga reer galbeedka waxay ahayd markii haweenay daa oo yurubiyaan ay weydiisay sababta ay dhakhaatiirtu u sameen waayeen kiniini aan lagu badhimanayn waxay xilligaasi toos ay u weydiisay in adduunku qofkii sameeyay kiniini nafsada dadka baaqi kaga dhigi kara kana saari kara meesha inay dadyowga adduunku badhintaan inuu lacag badan ka heli lahaa xataa qofka saboolka ahi uu u saxiixi lahaa inuu $1,000,000 siin doono noloshiisa oo dhan bil walbana uu lacagta bixin doono iyadoo aynu wada ognahay qofka saboolkaasi walbuu bil kasta lacag u bixiyo aanu $1,000,000 dhammayn karin inta uu nool yahay markii aan u sheegay inaanay arrintaasu dhici karin markii laga eego diin kasta oo aan xataa isku dayey diinta kiristaanka inaan u sheego inay aaminsan tahay in dadkoo dhamma ay dhimanayaan waxay mar rabaad ugu soo celisay maadaama aan ahay nin dhalinyaro ah waxna adduunka ka fahansan inaan raadiyo dhalinyaro ila mid ah kadibna ku qanciyo dhakhaatiirta iyo dadka hantida haysta inay kaniiniga suurtagal ka dhigaan soona saaraan kiniini qofku aanuba ku dhimanayn marka waxba la yaabi mayno reer galbeedku hadday maanta yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa saacad dadka nafsadooda lagu baajinayo